sida maraykanku ingiriisku idaacaddiisan yara BBC TV-giisan uu inagu xiijiyey la iyaga aleh ingiriiska aleh ay inagu tirsanaanay dee waxoogay leeyihiin danay leeyihiin bay soo dhex mariyaan mararka qaarkood mar walba wax wanaagsan oo aynu inagu dan u leenahay gamaad leel cid baa leh dantooda ku jirtay seynu uga maarano warbaahinteenu waa inay xoogaysata warbaahinteenu ma xoogaysanayso intay ka baqayso nin booliis oo soo galo maqlo qafila dee kuma xoogaysan karta saas asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaan tiinba meel kastaa caalamka ka joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka matalaad oo toddobaadkan uu marti nuugu yahay guuleed axmed jaamac oo loo garan og yahay guuleed difaac mowduuca toddobaadkan ay isdul taagi doonaa maxaa hor taagan in la dhaqangeliyo xeerka saxaafadda ee somalilan intaana mawduuca gudigelin ugu horeyn aan guuleed soo dhaweeyo aada iyo aad u mahadsantay waan ku faraxsanahay inaad barnaamijkan igu marti qaadaan guuleed waa sharciyaqaan ama waa lawyer shahaadadiisii koowaad ee digriiga waxuu ku qaatay sharciga ama lowga ama qaynuunka mastartii oo ilaa saddex shahaado uu kala qaatay wuxuu ka qaatay international relationship peace and conflict iyo international law waxaa sidoo kale hadda uu shahaadada PhD-da ka wadaa dalka holland 12 sano oo khibrada ayuu ama lowga ka soo shaqaynayay intaanan qodobkii aynu mawduuca falanqaynaynaanin gelin guuri 12 sano oo aad ka soo shaqaynaysay lowga ama sharciga hadda kuma shaqaysay maxaa kalifay maadaamaad intaa ku soo shaqaynaysay imika aanad ku shaqayn sharciga siyaabaha loogu shaqeeya way kala duwan yihiin oo weli waan kusii dhex jiraa sharciga oo xirfadaad barataa way adagtay qofku inuu ka baxaa laakiin waxaan hadda dhowr sano ka horjoojiyey qayb ka mid ah shaqooyinka sharciga oo ahaa qaybta ka hordoodista maxkamadaha ayaan dhowr sano ka horjoojiyey laakiin arrimaha la xidhiira la talinta iyo arrimo kaloo shuruucda la xidhiira baan weli ku jira iyo cilmi baadhisa laftigeeda oo PhD-deediba waxay xidhiir la leedahay sharciga guud ahaantiisa gaar ahaan xeerarka caalamiga guud xuquuq islaamka siyaabaha loogu dabaqi karo dalan la aqoonsan somaliland oo kale wayahay xeerka saxaafadda somalilan markii ugu horreysay ee la hindiso xeer saxaafadeed ee somalilan yeelato goormu ah horta arrimaha xeerka saxaafadda in la sameeya xitaa wuxuu ku jiray barnaamij siyaasadeedkii SNL waxaanu ahaa waxyaabo waagii cabdiraxmaan tuug jiray laftigiisa uu soo jeediyey oo buuggii dhawaan laga qoray waxyaabaan ku arkay ka mid ahaa in uu waa xilsaaray in la sameeyo xeerkii saxaafadda aragtida saxaafadda hortuna barnaamijka SNL bay qayb ka ahayd ujeedkuna waxay ahayd 22 sanood baynu ku jiray nidaamka regitalisa oo caburina oo dadka aragtiyahooda aan loo ogolayn inay dhiibtaan warbaahintuna waxay ahayd oo keliya mid dowladda afkeeda ku hadasha waxay dowladdu tiraahdo isay u fikirto keliya dadka loo sheegi jiray marka maadaama halka kaa laga soo baxo la doonayo inuu noqdo dalku dalka xoruuba heligitaasnimada saxaafaddu tirdhexaad bay u tahay in ummaddu xor aragtidooda noqoto hesho warar kala duwan warka helaysa aanu noqon warka qofka kursiga ku fadhiya iyo inta aad joogtaa waxay sheegtee in aaraha iyo aragtiyo kala duwan la helo dadna warbaahinta mid waliba halka ka xiiseynayo warka uu ka doono taasina waxay u baahan tahay xeer u damaanad qaada inay xor noqdaan qodobkii horreeyey kolkaa wuxuu ahaa dastuurka somalilan 2011 la ansixiyey qodobkiisa 32 damaanad qaaday saxaafaddu inay xor tahay wax ka soo caburinayaana waa mamnuuc buu yidhi xeerkii lagu nidaaminaya ha la sameeyo marka waa in saxaafadda xorriyadeeda iyo jiritaankeedana loo fahmay inay tahay tu dastuuriya oo dastuurka ku aseysan sida awoodaha madaxweynaha iyo golaha wakiiladu ay ugu qoran tahay dastuurka way halkaa ka yimaadaan bay saxaafadduna shaqadeedu tahay mid dastuurka ku qoran oo dadku reer somaliland u garteen in loo damaanad qaado iyagoo ka duulaya maaragtay khibraddaa hore ee dhibaatada soo martay waxaa taa ku xigay 2014 la sameeyey xeerka saxaafadda oo xeer yaro koobana oo loogu talagalay kolkaa inuu nidaamiyo waxyaabihii ka dhinaa ee dastuurku sheegay saxaafadda lagu nidaaminayo waaye 2014 marka xeerka saxaafadda la sameynayay ka hor oo somalilan 1991 xornimada qaadatay xilligaa oo lagu jiray tusaalaan ka soo kabasho burburkii dagaaladii in xeer waqtigaa la sameynayo marka SNM inay ku jirtay hindiseeda laga yimaado waaqiciga sidee buu ahaa somalilan markii 1991 soo noqotay waxyaabihii horreeyey la arkayba wuxuu ahaa saxaafad xoraa soo baxday oo u badan saxaafadda qoraalka print media u badan wargeysyo yaryara baa soo baxay oo muhiima marka markiiba saxaafadda xorriyadeedii way qaadatay in xeerar la sameeyaana somalilan waxay bilaabantay sideedaba xeerarka u badan 2011 wixii ka dambeeyey markii dastuurka la sameeyey oo intii ka horreysay waxaa lagu jiray xilli ku meel gaara makala guura 2011 iyo 1990 marka laga soo duuro marka taasay saxaafadduna la mid ahaydoo xeerarka la sameeyeyba 2345
kama badnayn waye 2004 baa laga soo bilaabay xilliga waxa saameen xoogan lahaa ee wargeysyada iyo TV-yada waliba wargeysyadu xilliga ay ugu badnaayeen waqtiga la sameeyayna xilligaas lagu saleeyay oo ay ugu horeeyay xeerka saameen mu ku lahayd xilliga in aan dunida casriga laga fikiri or xeerka waxa loo bixiyay xeerka saxaafadda saxaafaduna way waa press crew koobiye waxana ku astaysnaa dadku qorayay inay marka ka fikiriyeen wargeysyada kaliya ka fikiriyeen marka wax ka hadlaya reeriyoyada iyo TV-yada iyo waxyaabaha la midka ah website-yadu kuma baqora waa meelaha ka koobiye marka xeeradu kooban oo wadani saarayay wixii daabacan print media la yiraahdo saxaafadda qorana ayuu ahaa gaabis fara badan baa marka halka kaga jira laakiin dibtiis waxay noqotay suu ahaan lahaa xeerkii in la dhaqan geliyo xukuumadda hore way diiday xukuumadda xilligaa la dhashay dahriyaalna way diiday xukuumadihii ka dambeeyayna way diiday dadna waxay noqday xeer baarkin kiis kaga jira oo inta badan ay akhristaan oo ardayda sharciga baranaysa laakiin aan nolosha saxaafadda waxba ka qaban laakiin guuleed xeerku jaranjarooyin buu maray oo baarlamaanku maray oo dahriyaalna laftirkiisu uu ansixiyay maxaa caqabad ku noqday waxa xukuumadaha Soomaaliland ah ayaa laba ka soo bilaabo la dhaartay ila hadda odiga jooga ay ka simeen yihiin bay inaan jecelin saxaafadda xorta waa saxaafadda xorta qodqod bay sameysaa waxba baada dadka kuraasta ku fadhiyaana ala waxbay qarsanayaan ama ugu yaraan waxa jecel yihiin oo kaliya inay dadku maqlaan bay doonaan marka saxaafadda ka madax banaan xukuumadaani xukuumadu lahayn oo dhan wixii ilaalinaya inta badan ma jecelo marka waxaan islaahay sabab isku midun bay u diidanayeen oo in damaanad qaadka weyn uu xeer ku siinayo warbaahintii iyo warbaahinta shaqadooda way haysanaysaa dastuuriga ah iyo ma faragelinaysaan wixii caabashada ka qabtaan si midayn ula tacaamula ayay iska diidayeen aanu saanu fahamsanaa fahamka marka laga hadlayo dhanka wariyayaasha laftarkooda ama suxufiyiinta ama mulkiilayaasha institutionada leh iyo xeerka saxaafadda waxyaabaha dhigayo iyo dastuurkii oo jideynaya adigu sharci ahaan markaad eegto wax badan aad u soo joogtay ma fahamsan yihiin bay kula tahay horta Soomaaliland sidaaba dadku shuruucda ma akhriyaan dad isku xukunka sharciga ku yitaal daran yahay baynu markasta isku xukunka sharciga ku yitaal daran yahay dadku baahida sharciga qabaan baa liitay marka qofku wuxuu xaq u leeyahay war badan ma hayo qaanunka maareynayaan war badan ma hayo marka faham badan lagama haysto taas waan dareensanahay iyaga lafsigoodu qaabkii u abuuran yihiin warbaahintu ma aha qaab haddii baad maayay wax weyn ka taraya madaxbanaanida iyo xorriyadda saxaafadda laga hadlayo waayo eeg marka laga hadlayo saxaafadda horta waxa dadka mid taabto inta badan lagu celceliyo dadku aaminayeen waxa jira waxa la yiraahdo wax laga bartay waagii naasiga shuuciyintuna way xoojiyaan waxba lagu celceliyaa dadku marka dambe kulka waxay moodaan runbay moodaan waxa la yiraahdo saxaafaddu waa inay noqotaa dhexdhexaad meel adduunka saxaafaddu dhexdhexaad tahay ma jirto saxaafaddu dhinac way raaci kartaa xor bay u tahay inay dhexdhexaad dhinac xukuumad bay noqon kartaa dhinac maxaalad bay noqon kartaa bidix bay noqon kartaa midig bay noqon kartaa mid wadaadada quri leeyihiin bay noqon kartaa mid qofku wuxuu mid reer leeyahay buu noqon kartaa inuu samaysanayo lama odhan ka saxaafadu dhexda noqoto saxaafadu waxaa laga rabaa inay shaqadeeda si xirfad loo gudato dadna qof walba saxaafadda ku doonu daawanaya hadda Maraykanka wadamada ugu horumarsan buu ka mid yahay dee qofka dhinac bidix u jajeera CNN-tu aad u dhegeysanaya waayo CNN-tu dhinac bidix u jajeera waa la iska yaqaanaa dimuqraadiga jecel arrimaha dimuqraadiga la jaanqaadaa qofku doonaya maxaafidka ahayna focus inuu isku daawanayo Maraykanka Ingiriiska waa saas wargeysyada ka jiro dhan marka saxaafaddu looma baahna inay noqoto impartial ama la waxa waxa rabay noqoto xirfadeeda ku shaqeysa cidna aan xaqiiqda duutiin hadii khaldantona meel laga soo cawdo leh ayaa la doonay wayahay saxaafaddu inay xeer yeelato waxay muhiim u tahay oo saxaafaddu inay xeer yeelato iskeed muhiim u maaha wadamo badan baan xeer saxaafaddu ba ka jirin oo la yiraahdo saxaafaddu day ummad ay ka mid tahay gaarkeed ha noqoto laakiin inaga wax muhiimka ka dhigay dowladihii ama xukuumadihii dadka awoodda joogay baa doonaya inay siixaan saxaafadda space-kii ciriiri geliyaan waxaana lagu dabaqayaa xeer gaboobay oo xeerkii Soomaaliya xeer ciqaabta la yiraahdo Somali Penal Code marka sababta dhinaca xukuumadduna ay doonayso eeg waxa la leeyahay cid walba wax leedahay xeer saxaafadeed baa la doonayaa laakiin xeerka isku jeedo looma doonayo iskuna xero lagama doonayo inta badan dowladdu waxay doonaysaa xeer adag oo saxaafadda ilaaliyo qaqabta oo silsiladeeya dadka saxaafadda ka tirsan iyo dadka xuquuqsan ka tirsan waxay doonayaan xeer saxaafadda furfura oo iyaga ilaaliya protect gareeyaan iyaga xirxirin marka xeer waa lagu celceliyaa laakiin isku jeedo lagama leeyahay waa sababta kolka xeerku u dhaqaaqi leeyahay wax ka beddelada loogu sameeyo dhamay waayo waxa ku qoran laguma heshiin karayo xeer hala yeesho waa la isla ogoliyay laakiin xeerka maxaa ku qormaya markaas dooddu ka imaanaysa way doodo badan baa laga galay oo adiga laftarkaagu aad qayb ka qaatay oo booliisku qayb ka ahaayeen kulamo badan maxaad ka xasuusataa kulamada ay laysugu kala aragtid weyna laba weyn arrimaha waaweyn baa anigu gudidii hadda draftkan la wadawado ku jirtay baan ka mid ahaa sameynaysay laba waxba si weyn laysugu hayay mid waxay ahayd ciqaabta
waxay dawladdu doonaysaa in ciqaabta ku jirta xeerka ciqaabta guud loo soo raro xeerkan hadaanu ciqaabi ka buuxsanto xeerkii oo la xiray iyo waa la qabanayo ay ku jirto iyo talabaad oo ah guddida ilaalinaysa saxaafadda looga soo cabanaya maxay ka koobnaanaysaa dawladda ku badanaysa dad dawladda soo magacowday ku badanaya mise dad dawladda ka madax banaan dhexdhexaada bay noqonaysaa dawladdu waxay xiiseynaysay in dadka guddida ku jiraysa ay noqoto guddid u badan dhinaca dawladda xuquuqsaanka iyo saxaafaddana waxay lahayd maya ee guddidaasoo noqoto guddi cid walba ka madax banaan oo haddii la yidhaahdo guddi dawladdu oo wasaaradda faafinta hoos imaanaysa maamulaysa hadda dhibaatada jirta xukumadu wanaanaysa marka labada arrimood baa ugu muhiimsan waxyaaba la isku khilaafo marka laga yimaado waxyaaba yaro iska farsamaan sax buu noqon karaa ama khalad buu noqon karaa ama run buu noqon karaa mararka qaarna waxa lagu sii eedeynaya waxa weeye inuu warkaas ay faafiyeen uu been yahay marka haddii qofkii saxufiga war beena faafiyo ma dembi baa maya ma aha dembi waxa weeyaan waxaa jira saxaafaddu arrimahay gashaa sideedaba dembi ma soo gasho crime ma soo gasho wadamada dimuqraadiga macnaheedu ma aha qofku qalad muu samaynin laakiin qaladka waxaa loo maareynaya laba hab mid waa habka maamulka la yidhaahda oo ka bilaabmaya xafiiskan laftigiisu qofkan ka tirsan yahay laga ashkateeyo oo iyagu kolkaa go-aan ka gaadhaan intay baadhaan cid rabta fatira qofka raalligelin bay siin karaan magdhow bay siin karaan haddii arkaan laga gardarooda waxaa ku xigaysa haddii jirto xafiis kale guud oo guddi u madax bannaan ama xafiiska ay leeyihiin ama ururka ay leeyihiin saxaafadda laga ashkateyn kara talabaadna waa habka madaniga ama sifir kaysiiska qofka dacwadda soo eeganaya kais baa laga gala waa leecaayama dhib bay soo gaadhay maxkamadaha dalku ka furan karaa dacwad madaniga isagoo magdhow ka dalbanaya labadaa habbaa dalalka dimuqraadiga maarata saxaafadda lakiin se qofka in lagu yoto-o oliyaad wakaad sheegtay muu ahayn sax muu ahayn oo run muu ahayn dee maaha runta laftigeeda iyo beenta laftigeeda subjectiva wax qof run u arka qof kale been u arki karaa maaha wax maaragtay sida dee dhagax meel yaalo qofka ay soo taabsiyey ma noqon karto waa sababta aan dadka dee loogu xirxirin hadda haddii mid ku yimaado ku yaahdo waxaan guuliyad baan kusoo arkay meel heblo ay been noqoto qofkii maad soo xiraysaa lama soo xiraya lakiin qofka waa beenaala la odhanaya intaasa dembi ugu filan dee beenta been sheegto waa beenaala ugu filan dembi dadkii kale mid tahay laakiin se waa lagu soo yatoaya waa lagu xiray maa qofki ilahay wuu xisaabinaya qofkii been sheego taa inaga shuqul kuma lihiin aakhiro wax laga yeelaya ilahay bay u taalaa laakiin innaga ifka markaynu wada joogno dee qof been loo xirxiray kumaad arag dalka sabab suxuufinta kolkaa lagu yeeliyadaa ma jirto warbaahinta maraykanka ayaa ugu afdheer kuwa wax qora ee marka dunida laga hadlay waxaa la yidhaahaa qaar badan oo ka mid a waxay si caadiya wax uga sheegeen madaxweynaha maraykanka oo kale mararka qaar ay gaadheen ay yidhahaan caafimaadkiisu ma saxsan oo kale kuwii hore soo maray somalilan goormay bislaanaysaad is leedahay guuladow halkaa way gaadi karaysaa lagama dhowa maraykanka xoriyaddiis way dheertahay oo madaxweynaha ma aha in la dhaliilo waa la caayi karaa maraykanka marka la joogo madaxweynaha kamana caban karo waxa lagu odhanayaa gurigaagii ku noqo haddaana doonayn in lagu caayo magarad donald trump oo kale sidii loola dhaqmayaad u fiirsatid innaga waxaynu ka la'anahayba halkaa fogba maahe waa dhaliishii caadiga ahayd in la falanbeeyo maaragtay qofka dee nin baa lagu xiray facebookiisa wuxuu kusoo qoray madaxweynu waa local haddeedna sanad iyo lix bilood baa lagu xukumay marka inagu halkaas in taagine ma dhowin markaa waaye xeerka saxaafadda somalilan qodobo badan baa ayaa sulug laga qabaayo tusaalaan diiwaangelinta saxaafadda qodobka toddobaad oo shuruudaha diiwaangelinta qodobka sideedaad awoodda helitaanka ama fidinta wararkoo kale adigu marka dhanka sharciga la eegayo markaad akhriday kulamadii aad ka qayb gelaysay siday kuula muuqdaan xeerkan cusub soo maaha xeerkan cusub xeer saxaafadda u dara maaha waa xeer u samaysan in saxaafaddu aanay xor noqon simple sida hadday noqoto qaabka loo diiwaangelinayo hadday taqabtay guddida iyo cidday ka koobantay hadday tahay sida loo ciqaabayo hadday tahay sida laysanka looga qaadayo waa xeer dhib badan hadduu dhaqan galana saxaafadda se u shaqayn karayso gara maaha waaye isla xeerkan baa qodobada dhanka waxaa laga hadlaa ciidanka oo kale marka ama xukuumadii kala duwanaa somalilan soo maray ha noqdaa ama kuwa jooga waxay si caadiya iyagu u yidhaahaan inaan goobaha ciidanka laga warrami karin wariyaal badana lagu xidhxidhay oo dunidana wax iska caadiya in ciidamada dunida la og yahay oo kale somalilanna weriyo ma sheegi karo inta ciidanka somalilan tiradeeda rasmiga ah hadduu sheego waxaa laga yaabaa inuu muddo dheer ku waara xabsiga de maxaa keenay in cabsida intaa leega xukuumaddu ka qabto ma garanayo meelay ka keenayna ma garanayo malaha idono inay la xidhiidho dee dawladdii milatariga ahayd ee wax walba ciidanka ka dhigtay ee dabadnatiri ciidanka lama soo hadal qaadi karo because iyo ciidan bay ahayd oo is ilaalinaysay si aan markaa loo soo hadal qaadqaadin baa haddaad xerada ciidanka agmartid wax laga yaabaaba in xabsiga lagu taxaabiska bada inaad xamatide malaha tii baa laga keenay aanu ma garanayo laakiin maaha waxa ku fadhiya faham saxa ku fadhiya maaha adduunka kalena saas maaha qaanuunkiina iyo xoriyadeeduna saas maaha ciidanku kama duwana bini aadamka innagu inoo shaqeeya
ee qofku qofka saxufiga iyo qofka kale haduu de meel u dhaco oo sir soo jabsado di waa gaar qofka de waxbu sameeyay laakiin hadaan ugu hadda sir ku keeno waa faafisid adigaaga faafiyay dambiga maleekii soo saaray dowladu shaqeynay way la daydaya naadareg mareekanka maalin walba sirahooda shaqaalaha hoosta ka dhiiba CNN-ta New York Times Washington Post baad ka dhigaysaa meel xilxilaa lama xilxilo dowladu waxay daydaysaa qofkii sirta kafee leak baa lahaa qofka hoosta ka bixinaya marka qofkan waa loo keenay hadaanad lahayn adaa u soo dhacay xafiiskayga oo intaad qasmintaydii jabsataad waraaqiga qaadataa aanad lahayn aduu sirtaada ilaasho waxaaba qaar sir ma galaan hadda dee China waa la yaqaanay ciidankii intii waa la falaqeeyay BBC waa falaqeynaysa Mareykanka waa la falaqeynaya wax shaqo kuma jiro inta kaare leedahay la falaqeynaya marka dagaalka la gelayo walaal dowladheedna 100 kaare leedahay taasina 2000 kaare leedahay isna the secret marka ma garan karo midka kale ciidan waxa uga jeeda ma naqaana macallim immigration-ka waxa ku qoraya waa ciidan socdaalka erga ciidan fix waxa uga jeeda ma garanayno taasi keenaysa in lagu xaqalo qolada asuugta dadka ilaalisa sirta hayaan maxay tahay qof maxbuus ah baa hayaane oo maxkamad aad baa wadaad u tagtay liiska waa lagu soo siinayaa inta qof xila waa public information sir maaha marka qof haya halkaas marka hadda jeelka agmurti wax lagu wanaa xere ciidan baad xere ciidan ma tiri meel maxbuus sifiliyaan ku xiran yahay baan ogo inta tiradoodu tahay xaq aanu lahayn aan ogo la ogaan karoon sir weyn baa hayn qolada socdaalka yaa booliiska oo shaqo maalinlaha haya ma military ba lagama hadlayo erga ciidan way waa Soomaaliya waa la fidiyay waa la ballaariyay waana dhaqanka marka militarigu dalka qabsado laga dhaxlo si aad barwaagaysay waa wax walba wax laga dhigayaa militarizer baa ayaa laga dhigayaa marka halkaa faham darro weyn baa ku jirta way Soomaaliland wariyayaashooda marka laga hadlayo privacy-ga wax la yiraahdo ama qofka shakhsiga sharaftiisa oo kale in ay daawacaan ama wax ka sheegaan iyagu fahamkooda aan halkaa gaarsiisneyn idin miyay jirtaa saddex qodoba waan ku faraxsan su'aashay weydiisay saddex qodoba muhiim ah xurriyad hadal adduunka dhan kow mid waa privacy-ga midna waxa weeyaan sumcadda qofka midna waxa weeyaan waxa la yiraahdo dadka in lagu kiciyo inay gacan ka hadal sameeyaan tushaad baan ka tegay oo ah nacaybka wax la yiraahdo shantaba waan yara taabanayaa si loo fahmo weydii kala guudayna xoraan privacy-ga waxa weeyaan xuquuqda qofka gaarka ah shaqsiga qofka gurigiisa noloshiisa gaarigiisa telefoonkiisa waxaas qofka dasuurka ugu ilaaliyo waa private ciidana dowladdana waa ka mamnuucinay gasho dowladdu waxa leeyahay qofka gurigiisa ma geli kartid qur-aankana de way ku qoran tahay oo halkaasay ka timid waxa leeyahay guryaha marka dadka idin weydiisto garaaca yaa macal dowladdu waxa leeyahay guriga markaad booliiska tahay albaabka garaaca waxaa tiraahdaa qofaan xidhaynaa guyan la yiraahda inuu ku jiraa maaha inaad dusha kaga soo daadatid magara dasuurkay ku qoran tahay ilaahay qur-aankiisana waa taa wax walba waa la jeedayaa yeelkeeda taas waa kow waa la ilaaliyay qofka saxufiga waanu iska ilaaliya marka inta badan meelaha halkaa khaad ka yimaada waxa weye sawirada qofka inaan la ogolayn wax ka mid a xogta gaarka qofka ee aanu kula ogolayn ilmo yaro caruura baa dhibaato ku dhacday magaciisana ad ka shaacaysid maa inaad ilaalisaa protokareysaa gabadh baa la kufsaday waxyaabaha privacy-ga waa muhiim qodobka labaad sumcadda qofka madaxdiisid taas waa ta ay ka dhalanaysa dacwadaha madaniga qofka magdhowga kugu soo ashkateynayo hadda waa la xidhaa khaladku waa xadhiga qof sharcigu qofka uma fasaxayo in sumcaddiisa wax la yeelo laakiin natiijada ka dhalanaysa laysku haya natiijada ka dhalanaysa xarig maaha magdhow buu qofku xaq kugu leeyahay inta maxkamadda tago inuu kusoo dacwo yidhaahdo aniga ninkan sumcaddaydii buu dhuhadhigay $100,000 laga qaado $100,000 sharaftaydi magtaydi baa ubaahnaa maba nooliba waxba kuma nooliya dabeetna maxkamaddu intay qiimeysa waa kuyii taas waa labay tahay in layska ilaaliyo tasabaad waxa la yidhahdo violence-ka inaad dee tidhaahdid dadka laaya maaha violence-ku inaad hadalkaaga laga fahmo in ficil la samayn doono laakiin waa inaad si toosa u tidhaahdid si laga fahmi karo dadka halaystiro taasna waa mamnuuc xoriyadda hadalka taa afraad waa wax leeda nacaybka inaad beelaha ama dadku waxay ku kala duwan yihiin isku necbaansho ku abuursid taasina waa afartaa shay tahay in laga taxadaro marka saxaafadda laga hadlayo iyo dadka caadigaaba marka laga hadlayo xitaa marka qofku warbaahintay baahinayo waa inuu eegaa labada dambe qofkan dadka nacayb miyuu kala abuuraya miyuu leeyay reer hebel hays nacaan waa waa halis nacaybka waxa marka dambe xasuuqa keena weeye haddaan bulshadu isnicin oo necbaasho la dhex dhigin isma disho marka in ruwanda hutu iyo tutsi isku dilaan waxa keenay marka hore in dadku laysku sii diray oo mudday socotaa baa la yidhaahdaa nacaybka marka shantaa shay weeye waaye Soomaaliland marka la joogo mas-uuliyiinta xilalka haya hadba waqtigaa jooga xukuumadda xilligaa talinaysa hala jaan qaadaan wasiir ama bara saab ama mas-uuliyiin kala duwan unoqdaan iyagaa ama ra'yi bixiyeen ku xirta wariyaashaxaggay ka keenay ama maxay u daliishadeen inay isticmaalaan awoodda noocaas waxaa jirta Soomaaliland kala soo caawooda macnaheedu waxa qof fulinta ka tirsan cid ma xidhi karo saas qawaaniinteena ku qoran isaga difka cidda ka xidha madaxweynaha ka soo bilowso dalka isaga uma weyna sharciya in qof inuu xidha awoodu male bara saab maayar wasiir agaasime wasiir ku-xigeen dadka siina dadka xidhaan awoodu male laakiin de waa xidhxidhaa that's a fact adigu guuleed ahaan intii aad ka shaqaynaysay
saxaafadda ku dhex jirtay iyo xukuumiisaanka si shaqsiyaaduba marna mas-uuliyiin aada la xidhiidhay oo iyagu amarkooda ay bixiyeen soo mareen? Maba qariyaanba warbaahinta ka sheegaanba uma arkaan qaladba dadkeena fulinta aanugu ma garanayo aqoon darada intaa laeg meesha ka timid iyo bareer xataa ma kala garanayo ma qariyaan maanta b b c da yaa xayiray ma maxkamad baa xayirtay wasiir baa xayiray suu xayiri karaa wasiir institution ma maxkamad baa awoodda la kala soocaya lagu ilaalinaya waa taas wasiirku markuu qaad kugu arko inuu maxkamadda waraaqiyaa leedahay warbaahintani way khaldantahay saasay ku khaldantahay talaabaha laga qaado maxkamaddu adigana kugu yeedha ma kara dowladmadiinaba gardhegaysataa ilan dukaankaagi baa lagaa xidhay ma garaasa marka maaha waxay qirsadaanba maaha way gulada uu muddo dheer baad ku soo dhex jirtay saxaafadda si gaaran aad ugu doodaysay saxufiyiinta dadka qaarna waxay kugu sheegaan in nin aan fikirkiisa la gaban oo si cad u sheega wixii khalada wixii saxa maxaa kuu qarsoon? Dee horta dadku ilaahay bay inagu abuuray inaynu xumaha iyo wanaaga wixiinu u aragno dee labiraanka kuwa khaldami kara mararka qaarkood adigoo isla wanaag baad u doodaysa waa laga yaaba inadoo khaldan doodaysa waa weaknesska dacfiga binaadamka ku jiro laakiin waxaad khaad u aragtay inaad diidid wixii wanaagna aada samaysay aan waxaa arkay inay tahay waajib diiniya iyo wax ajir laga helay oo ilaahay ajirkaaga qoray oo xadiiskii rasuulka sal alla slam ayaa laga raacay ee ahaa xumaha waxaad ka qaban kartid ka qabo dee ku haddaan anigu position of power joogno meel awood ku fadhida fadhiyo dadkii xabsi ka sii dayn karayn aqoontayduna tahay qaanuunka dalka yaal aan bartay anigu waxaan arkaa inay tahay waajib isaaran qofnimo ahaan ama atleast maskaxdaydu isaaras iyo damiirkaygu wixaan qalad u arkay inaan sheegay waxaas waa qalad qofkaas qofkaagu ka gardaray laba qofna markay ishayaan waa dulmane iyo qof la dulmiyayo anigu waxaan u arkaa bystandarka qofka dhexe meel istaaga inuu dembiilayaasha la mid yahay haddii qof la dulmiyayaad aragtid oo aad ka aamistid anigu waxaad igu tirsan tahay dadka dembiga sameynaya inaad ka mid tahay mar haddaad odhan karaysid qofkaasi waa dulmane taasina waa daalin dheh aanusa salaamisan waayo mar haddaan sabab aad u qarisaa ma jirto waayo dadkan isdhibaya waa dad muwaadiniin u heysmaalaan marka neutrality ma jirto wax la yaado inaad meel dhexe istaagta ma jiri karto laba qof way sahaya hadda adiga iyo inankan haddaad isqabataan midkiin uun baa gardara dee ka gardaran waa in lagu yahdo waad gardaranta kiibaa biritoole isagana cid kale ka gardarhaan kartaa anigu cidna gaaru ma jecli cidna gaaru ma necli laakiin waxaan ka duulaa uun mabda'a ah waa sababta waa sababta maalin qof hashalay u dooday laga yaabo maanta inaanan u doodin waxaa laga yaabaa shalay toole mid dadka xidhxidhayay inuu biritoole inta xilka laga eriyo isagii la xidhiyo haddana isagii aan u doonno naano hebel waa laga gardaray maaha inaan jecelahay haddii dabagalaha jeneraalka booliiska biritoole intuu shaqada iskaga tago isagii la eriyo oo laqsuo qabto oo laga gardaran yahay waxaana jeneraalka waa laga gardaran yahay layska daayo marka meeshana caabiya jacayl maaha laakiin waxaa inoo qoran iyo damiirku wuxuuna siinayo in loo doodo waaye xeerkan saxaafaddee hadda saluugga badan laga qabee intaasoo marxaladood soo maray aan si caadiyana loogu dhaqmin iyo xeerka saxaafaddu u baahan tahay marka xilligan casriga xitaa la joogo laga hadlayo adigu shakhsiyan sidee ha loo dhiga baad odhan lahay waxa walaa saxaafadda waxbayaan laga qaadin xasaasiya saxaafaddu waxa uu qabtaa waxa weeyaan inay eg waxaa jira waa bilo loo baahan yahay baa jirta yaniga inay xaafaddu mararka qaarkood wax way xanuujin kartaa yacni waa bini aadam way gefi kartaa way qaldami kartaa laakiin saxaafadda af dheer baa loo baahnay horumarkaa ku xidhan saxaafadda afka dheer nabaddaa ku xidhan dadku inay wax qodqodaan oo khaladaadka la arko dadku nafisaan oo wax dhaliilaan oo iska seexdaan habeenkii saxaafadda qayb bay ka mid tahay qof haddaanu nafisi karay inuu hadli karay inuu wax dhaliili karay inay ogoogo marka dambe mucaamaradiisa aad wax isaga celisaa iyo qori qaado iyo waxaas ka fikiraya laakiin inta fagaaruhu furan yahay qof ma dagaalamo inta fagaaruhu furan yahay marka nabaddeenni iyo horumarkeenni iyo dimuqraadiyaddeenni waa saddexdeenni ku taagnayni xitaa diinteennii baa ku xidhan warbaahinteenu inay xortaha bidaanu ku xidhiya ilan cibaadeen kisan kari maysid haddii dowladdu dowladka kanu dadka soo eegto tahay uma baahni inay dowlad gaala ay ku qabsato si cibaadadaada dhibaata kaaga qabsato siyaad barbaba mu ahayn dee nin caddaanoo meelka inaga yimi qof soomaaliya bu ahayn nala dhasho dee muslim haddana dadku waad ogeed macalidiintoodi baa dhibaata ka qabsatay why because space kaa xidhan markastoo spaceku soo xidhan maanta qof ku raaxaysanaya nabadda hadalka oo islagu soo gaadhi maayo waynu fahmaa maanta saxaafadda galada qaabiso isagaa ku xiga waa jaranjaro waxaan waa layeris waa la kala sarsareeya saxaafaddu frontkay joogtaa uun oo waxaa ku dhacaya dubaa hore ayaa ku dhacaya haddii iyaga laga soo gudbo ka ganacsadaha waa u imanaysaa oo wadaadka masaajidka jooga waa u imanaysaa oo macalinka waa u imanaysaa marka dambe waxaa la odhanaya klaaska maanta liwatib waad ka xamatay dowladda oo dowladdu waad ka dhalishaa lagu odhanaya maanta dambe marka saxaafaddu in waxay noqotaa loo baahan yahay horumarkiina ku xijin dowladnimadeena ku xijin waa go-aanaynu qaadano shacbiya marka anigu wax kastoo saxaafadda xor ka dhigaya ha laga shaqeeya iyaga iyo sida looga xisaabtami waa binaadan si ilbaxba madaniya ha noqoto ciqaabtanu meesha ha laga daayo midda kale waxaan self regulation kale yaado ha la xoojiy self regulation waa maxay warbaahinta haddaad iska daysid way tartamaysaa
warbaahin bay dadku jeclaanayaan oo runta sheegaysa oo xirfada ka shaqeynaysa. Qaar tabloids bay noqonayaan kuwa beenta ka shaqeeya. Kuwa beenta ka shaqeeya dadku ma dhageysanayaan. Ama dadku beenta iska jecel ba dhageysanaya. Haddaad Ingiriiska joogtaan, example ku soo qaado, saxaafadda qaar waa lagu kalsooyay oo warkooda waa la qaataa. Qaar tabloids baa leeyahay. Waxay leedahay warkoodu waa iska, waxay jecel yihiin inuu sheekooyinka dadku ay xiiseeyaan. Waxa yaaba inay maalin walba daba galaan qof fanaana, qof kubadda cayaara, qof. Marka ummadda caqligooda waa inaan la moodin, dadku ma caqli lahaa dadka Soomaaliya. Labada TV ay daawanayaan kay rabaan inay daawadaan, marka warku soo gal, hadday isku saacad soo galaan, choice ka adaa leeyahay daawanaysa. Kaas leedahay war wanaagsan baad ka heli sabab daawanaysa. Marka dadka hal iska daayo, siyaasiyiintuna hadday baqayaan oo wax qasanayaan, ha iska daayaan siyaasadu guryahooda iska jooga. waxba ninka dukaankan inagu xiga haysta ciidan saxaafadda wax ka sheegay mise waa dukaankiisa haysta qofka wax laga sheegayaa waa un qof public issue soo galay way marka mas'uuliyiinta laga hadlayo ama Mareykanka ama Ingiriiska meesha doontaa noqotaane qofka wariyaha si caadi ah ayuu xafiisyada ugu doontaa waxyaabaha dugmantiga uu u baahan yahay Soomaaliland iska daa dugmantiga haddii wasiirka wareysi uga baahatay adkaanaysa inuu ku siiyo say soo gaariyaan marka waandu baarlamaanka cusub waxaan ku talinayaa samayaan xeer kale aad u xeer xogta xaqqa xogta right to information act ma haa oo kale saxaafadda aanu hadaan u baahanahay xog dawladda xaq baan ugu lahayn ka hawl laakiin si allamaan si looga helo majito wax walba waxa ka dhigayaan sir dadka degmadeedii waxaan doonayaa inta ogaadin jacayl laga qoday inta iskuul laga qoday inta gashay yaa iskuul baa laga dhisay iskuulkan waxa rabaa lacagta ka siinay ogaado laguma siinay sir bay ka dhigayaan qarinayaan mana hayn inay shaaciyaan bay qofkii soo doobo soo doontaaba uu helo oo qofku soo codsan karo oo laga helo maxaa loo qarinayaa marka eeg mowduuca dheeraanayo inaan doonayno galee xiriir baa ka dhaxeeya saxaafadda lala dagaalamo iyo musmaasuq haduu qofku wax qarsanayo oo ama wax yar xaday ama mashruuca mid uu xisbi yihiisiiyey ama mashruuca uu xoogaa yari ka soo gashay yaa ama aanu jaajuurka intii looga baahnaa gelinin haduu wuxuu u qalday in saxaafadda iyo dadku ogaadaan dhismahaas isugu galay uu ka shakeeya marhaba haduu si caadi ah u dhisay qodobkiisa uu bixinay marka haddii corruption-ka lala dagaalamo musmaasuq yaraado saxaafaddu inuu korbay u kacaysaa xorriyadooda waay qofka masuulka waxa kuma baqay hadda hadii musmaasuq lagu eedeeyo oo warbaahintu tiraahdo hebel waxba u xaday dib u yeeri waxaan kaale oo baara hagaan wax ku xaday dugmadeeda aan siinayaa wariyihii marka ma wax runtu ku sheegay laakiin hadda speculation ka ama tuunka waxa keenaya guuleedo ay iska taqaanido meelis iska marmaray marka weysanaysa xayraanka iska haba wasiir laga dhigaya dib foq buu dhistay deenaad ka shakiyo xaq baad u leedahay taa guud xaqad ka keentay markii horeba wadii guriga kirada ku jiray inuu ku sharaxin xaq baad u leedahay nahay inuu dibada geliyo ilaahay maxaa been laga sheegaya iyo sharafteeda lagu xayaalay dahantii ummadeed baan kugu aamido hantida waxbaan kula hayaa durbana waa yar tanaaday explain lacagta meesha tahay way guuleed aad iyo aad adigoo mahadsan ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal kaftana marka laga tago inaad sharciga baratay oo culuumtaada kala duwan ee jaamacadahaana ay xidhiidh isla leeyihiin ma laga yaabo adiga laftarkaagu intaad dhinacan sharciga ka baydheen dhanka siyaasadda aad u baydho mas-uuliyiinta ama xil aad qaadato ama baarlamaanada iyo meelaha kale aad u tartanto ama meelaha dee sharcigaagu yahay ee maxkamadaha laftarkoodiiba haddii lagu dhiibo aad qaadatay iyada laftarkeeda horsida ilaah baa og waxa soo socda oo qadarka ilaah baa inaga yaqaana iyo noloshiin halkay ku dambaynaysa laakiin aniga qorshahayga dhow iguma jirto inaan siyaasadka xisaabtayda ma jirto anigu activist baan ahay wixii aan isleeyahay way qaldan yihiin inaan u dhaqdhaqaaqo oo ka hadla mooye hami ah inaad kursiga dowladeed ku fadhiisaaniga haddii ma jiro laakiin qadarka deelaha baa yaqaanay halkan ku dambeynay maxaad ku talin lahayd si xeerka uu u dhaqan galo xukuumadda laftarkeedu inay cadaadisyadan haysta ay uga deyso baarlamaankan cusub ee dad waxbartay oo dhalinyaro ay u badan yihiin ee ay u meel mariyaan anigu talada ugu weyn baarlamaankan siin lahaa labadaynaba waa inay dhex noqdaan xukuumadda iyo saxaafaddaba waa inay yidhaahdaan arrinkan isu inooga dhammaado xeerkii wanaagsanaa ee dhibtan wixii wax ka qaban lahaa aynu samayno saxaafadda aynu damaano qaadno ilaalintoodii protectionkii xaq u leeyihin qofka dhibta u geystaana waddadii uu u mari lahaa uga caban lahaa hala samay iyadoaan la xidhin labadaas haddii xeerku ka buuxsamo labadiiba markaa waxay helayaan waxay ku qancaan qofkan ku hameeyey ee sayxan karaya uun markuu qof xidho uun yaan la dhegaysanin dadka qaar baad moodaa inaanay gamaynin qofku wax ka sheega ilaa la soo xidho saasina waa narcism waxbaa ka khaldan qofka beesanadi qofka in lagu xidho maahee hadduu kaa gardarhaado raaligelin baa mararka qaarkood ku filan
marka qaarkood magdhowba ku jira marka qaarku xaliyo qofkii shaqada laga yiri maalmo warbaahinta waxaan ka daawanaa suxuf shaqada laga yiri sababtoo ah khalad bisimi waxaan weynay warbaahin weyn qof apology raali gelinaysa in maalmo ka daawanaa waxaanu arkayna maalmo walba qof saxaafad oo magdhow lagu xukumay marka saxaafada waa la xisaabtami karaa laakiin inaga waxaan leenahay war xariga ka daaya xayiraadana ka daaya xitaa inaga waxay hagaasinaysa warbaahintii bay hagaasinaysa xayiraadan ila dalkeenu wuxuu baahnaa inuu yeesho warbaahin xor oo xoogani geeska Afrika iyo dunida lafteeda waxaan inuu ka raadin inuu dambay noogu jirta maanta warbaahinta Hargeysa ku taala ee xoogaysata ee geeska Afrika oo dhan laga daawado Soomaaliland qiimeeyo warbaahinaha qiimeeyo sida Mareykanka Ingiriiska idaacadiisan yara BBC TV-giisan inuu ugu xijiyay la yagaa Ingiriiska leh aynu ugu tirsanaanay dee xoogay leeyihiin dan ilayhiin bay soo dhaxmariyaan mararka qaar kood mar walba wax wanaagsan oo aynu nagu dan u leenahay gamaad leey cid baale dantooda ku jirtay seenu uga maarano warbaahintan weyn xoogaysata warbaahintan ma xoogaysanayso inta ka baqayso ni booliis oo soo galo muqdo qafila dee kuma xoogaysan karto saas kuma xoogaysan karto saas marka warbaahinta TV-ga laga cabanayo BBC laga cabanayo warbaahinta la tartami lahayd meeday dee waaba la tartan waatan la xixilayoon meel kale ka diiday marka magdhow galaf tirkiisa ba hadii wariyasha magdhow laga qaado xeer kan bal iska dayo tacdiba mala been ma sheegtay $20,000 si aad aan ku raadin maxsaad maad been sheegay iska ilaalinaysa waxa weey markaad warkii soo qaatay editorkaad ma tagaysaa waxaanaysa warwarkan ayaa lagu qabsan waxa weey guuleed u yeedho taadid iga eeg investigation kan aan sameeyay sharciyan ma lay qabsanaya warbaahin waliba adduunka waxa leedahay lawyer warbaahin kasta waa leedahay sababta wararka baaritaan ka hordhan lawyer ka la mariyo la lawyer ku ansixiyo wala ma sii daayo sababta ninka warbaahinta leeyahay wuxuu ka baqayaa hadii lagu soo ashkiteeyo in magdhow laga qaado si intu iska ma sii deynayso markay barnaamij baaris sameeyso ilaa ay suuxdo qareenadeedu baaran iska baara kama baqaysan si inta la xiro laakiin waxa ka baqaysa maxkamad cadaalada inta la isla toogo in magdhow la weydiiyo wala qofkani uu been buu iga sheebay run buu iga sheebay marka ay waa korriinkeenu ka hadlayna halkaas uga imanaya laakiin dagaalkani korriin ma keenayo wuxuu keenay warbaahinta xiranto in mise warbaahinta in hadda dalalka waxaan nahayna geeska Afrika ugu horeeyay warbaahinta qoran print media geesidu ka mid yihiin maaye waa xirmeen because wargeys caan oo Soomaaliland ku yaalo la xayirin ma jiro marka la xayirmo soo noqon karaa ma soo noqon karo haa tufa kamid warbaahinta ugu waaweyn ee Soomaaliland lahayn xitaa abuurisiga wax ku qori jiray daafacaha wax ku qori jiray in adduunka oo dhan ka iibin jiray maalin uun baa inta la galay baa wixii baa la wada xiray aad iyo aad dad mahadsan tahay guud ahaan daawadayaal intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii Matalaad oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Guuleed Axmed Jaamac oo loo garan og yahay Guuleed Difaac intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono waa anigu Maxamed Faarax Bile iyo ayaan loo idinkaga tagayay sida iyo أمان الله.